todoba sano oo madaxweyne Muuse Biix uu joogay waxa uu maamulay dhaqaale gaadhaya 2 bilyan iyo 800 milyan dhaqaale gaadhaya buu maamulay. Waxa kale oo aan xaq laydin ku lahayn ninka intaaba dawladda ku jiray ee lacagta halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyay muu joogin wuu qoolaaleeyay ee maalinna soo qaylin waayey war kulmiye waxa todoba sano ka weydeen ma dib baa uga filanaysaa? Odayaasha reer Hargeysa Hargeysa ka yimi iyo dadka deegaanada ku xeeran ee ka kala socda degmooyinka Sabawanaag iyo Salaxley iyo Ballamataan hoos yimaada aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyo Daroor iyo Balle Cabdiba iyo Cadaadle intaba. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii arrintaa ka soo shaqaysay oo ujeedadoodu ahayd intaasoo magaalo ama tuulana maray si ay dadka dhalinyarada u soo abaabulaan oo ay u wacyigeliyaan guddiyo dhalinyaro oo wada shaqaysana ay uga abuuraan. Dhalinyaradaasi way sii shaqayn doontaa, waana idiin iman doontaa maalmo badan, waana idinla shaqayn doonaana oo idinla sheekaysan doonaan. Cidda xogtiina idinka iyo xisbiga isku xidhaysa inta badanna iyagay noqon doonaan haddii ilaahay dhaahdo, oo aan maalin idinka qowl qaadi doonin insha allah haddii ilaahay dhaahdo. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa Yusuf Gayd oo run ahaantii iyo odayaashii la shaqaynayey oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey degmada Ballamataan aad iyo aad ugu soo noqnoqonayey oo xalayna ilaa kowdii idinla joogay si ay martida ugu diyaariyaan meel ay wax ku cunaan iyo meel ay fadhiistaan iyo meel ay khudbadaha ka jeedin karaan intaba. Maanta ujeedadeenu waxa weeyaan waa inaynu isu nimaadno oo is aragno, dhalinyarada ay isu timi ay sheekaysato, mid waliba duruufta ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku jiraan ay iska waraystaan oo ay sheekaystaan. Innagu halkan umbaynaan imanin inaynu kulmiyo maagno, inaynu kulmiyo wax ku nidhaahno, waayo xisbigu go'aan buu gaadhay. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi wuxuu yidhi qolyaha kulmiya gaar ahaan labada oday ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biix farsamadu way ka sii xumaanaysaa markay wax yidhaahdaan u duceeyay buuli ee ha u jawaabina. Marka waa u ducaynaynaa in Ilaahay dariiqa saxda ku soo rido, in Ilaahay garansiiyo guushu waxay ku jirtaa dadkaagoo mida, in Ilaahay garansiiyo guushu waxay ku jirtaa tiyoonu dhiigdaadan, in Ilaahay garansiiyo ummadnimada iyo guushu waxay ku jirtaa midnimada shacbiga reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan doonayaa inaan kelmad yar ka idhaahdo fariinta aan rabo maanta halkan dhalinyaradu inay kala tagto. Fariinta aan rabo inay halkan dhalinyaradu kala tagtaa waxa weeye, bal qof walba waxaad dib ugu noqotaa ad eegtaa degmadii aad ka degsiimadii aad ka timi, duruufta ay ku nooshahay iyo sida ay tahay iyo xaaladeedu sida ay tahay. Todoba sano oo madaxweyne Muuse Biix uu joogay waxa uu maamulay dhaqaale gaadhaya 2 bilyan iyo 800 milyan dhaqaale gaadhaya buu maamulay. Malaha bilyanka aad loo garan maaye, waa 2,800 milyan oo dollar weey, maaha lacagtii laanka. Lacag intaa leeg buu maamulay oo uu dabadeetana shacbiga Soomaalilan u qaybiyey wixii si kale u yara baydhay mooye, dabadeetana bal qaybaha maxay idinka soo gaadhay idinka isweydiiya? Qof walba degsiimadaadii eego waxaasoo lacag maxaa kaa soo gaadhay oo degsiimadii kasoo gaadhay isweydiiya. Anigu intaan ogahay laambada yaryaro ina loo soo dhiibay harti waa idin soo gaadhay, xisaabtaasoo ma haysaan? Laambadahaasi waxay gooyaan harti waa idinku leeyihiin oo ogaada idinkaa garanaya laambadahaasi waxay goynayaani 2,800 milyan oo dollar bay harto laambada idinka soo gaadhay. Biyo idinkamay soo gaadhin, waxbarasho idinkamay soo gaadhin, caafimaad idinkamu soo gaadhin, dhaqaale kale iyo wax iyo taageero kale iyo waddo iyo waxaasna hadalkeedaba daah. Laambadahaasi waa $100 qiimahoodu, waa $100 weyn.
marka hartu ma geydaan in boqolaal dollar la idin raahdo cod ku keena bergi waa nagii laambadaha idin xidhnay la wixii ah xaq u lahaydeen in inta la idin ku weydiiyo xaquma xaq la idin kuma laha waxa kale oo aan xaq la idin ku lahayn ninka intaaba dawladda ku jiray ee lacagta halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyay muu joogin wuu qoolaaleeyay ee maalina soo qaylin waayey ee idiin ma waayey qoolbuulale maalin dhabato aan joogay waxaan ku dhi nimankaasi marti bay talada ku ahaayeen waxaan uga jeedaa maaha reerka yihiin sababta waa iyaga weeye haddaad adigu miiska garaaci weydo haddaad adigu digigaxan weydo haddaad adigu dadkaagii xasuusan weydo haddaad adigu laambad ku qanacdo dee talada iyo wixii la qaybsanayba martibaad ku noqonaysaa marka sidaasay marti ugu ahaayeen dhib kalena way joogtaayo muuse inta ag joogto dhan baa talada marti ku ah waayo waa nin dee kelidii taliyaaho kelidii taliya weeye sida lagu yaqaano nin orgi rartay baa la yidhi taladii maxaa la yidhi nin tala xume waa nin orgi rartay orgi wuxuu qaado waa garanaynaa soo maaha marka waxaan idin leeyahay harto halkaa halkaa rajo ku dambaysaa ma jirto luuqada fahmi kartaan baan doonayaa inaan idinku sheego nin baa hal lahaa hal geela waa naqaanaayo qofku dee wuxuu dhaqdaa inuu maalo oo uu anfaco hashuna gabnay ahayd gabno maalintii dambe uu dhi bal hashaa maanta inaad ka quusatay iyo inaad inuu rajo kasii qabta tijaabi maalintii oo dhan buu wadayo daaqsin meel fiican leh buu la raadsaday haddana waa mayracayo hashii wuxuu u riday bil saddex buu rido habeenkii ilaa iyo sagaalkii habeennimo soomu xarin si hashaasi u daaqdo meelo kala duduwan buu hashii geeyey si ay usoo cusubsato habeenkii buu deetana hashii dhiilkii hoos qaada waxba waa ka soo dhiiqi waaye deetana hashiisii buu la hadlo oo wuxuu ku yidhi hal yahay ma saddex wadaan kaa tallaabiyey ma bil saddex baan kuu riday wallee caanahan caawa kaa suga buu yidhi dibkaaga ma caanahan caawa kaa waayey wallee dibkaaga ma fisha buu yidhi war kulmiye waxaad toddoba sanno ka weydeen ma dib baa uga filanaysaan yaan inta laydiin yimaado laydi odhan cirkaa la rinjeynaya halkana wadda laydiin marinayaayo waxa weeyaan aan been laydiin sheegin waxaan ku soo gabagabaynayaa run ahaantii innaga fariinta aan doonaya ina qaadaan waxa weeye kow dadka reer soomaalilan waa mid waa walaalo waa wada jiraan xisbiyada kii idiin yimaadaba waa la sheekaysanaysaano waa soo dhoweynaysaano shiidi maysaan oo caay maysaan laakiin waxaa ogaanaysaan dantiinu halkay maanta taaloo waddani ah inaydun codkii xisbiga iyo kii madaxtooyada labadiiba u diyaarisaan haddii la haydhaahdo fariinta hartaa qaadaysaan ee kuwaataa weeye fariinta labaad ee aydun qaadaysaan waxa weeye inaydun doonaysaan rajada xisbiga waddani uu sidaa waxa weeye inuu soomaalilan rajo cusub u abuuro inuu nolol cusub geliyo inuu dadka wada raro inuu dadka isu keeno in xuduuddii muuse biixi ka soo cararay si nabada uu ku tago muuse biixi waxaa loogu taag waayey war nabad ku raadiyo ka joog war nabad ku raadiyo ka joog baa loogu taag waayey rag wuxuu walaal ku dhaama waa la waayey walaalaheen reer laascaanood walaal baynu la tegaynaa waynu la hadlaynaa wanaag baynu la tegaynaa taasaana inoogu imanayaan waxaana taa tijaabiyey oo rumeeyey mujaahidkii weynaa ee madaxweynihii axmed maxamed maxamuud siilaanyo intii uu talinaayey reer laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa haldoorkoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkoodii soomaalilan bay niyadda u sii daynayeen soomaalilan bay imanayeen inay qalbiga u sii daynayeen soomaalilan bay inay ka mid yihiin ay xaqiijinayeen laakiin maalintii uu muuse biixi qabsaday ee 18-kii may ee ugu horreysay ee maxaanku idhaahdaa 2018-kii oo xaggiisa dambe raggii waaweynaa ee reer laascaanood fadhiyaan oo alla yaraxmiya cali khaliif galeer ka mid yahay oo siiraanyo heshiis la galay muxuu ku bilaabay awyaashin baanu dili jiray buu ku bilaabay waa ninna awyaashi lama dili jirine dadkan ilaahay baa isbaday waa dad walaalaa
وادن وادن كده حيسو إن لو كلا أبتري يوم بعنة إن لو تليه أول هجو أو وناجي برواقو لو تهيا يوم بعين سياسة وادننا تاسي كفر ده وشدد إنه هو إننا وحوي دت كنا إنه مداينه ولا علينا يسكنه عدالة نوفله عبد الرحمن هدين إنتو إنه ماشى جينه أنو نراهن دول مسميه عدالة هفلن آخر ذي سنة وما ينان تورين الدنيا ذي سنة وما ينان تورين تاريخ ذي سنة وحمايننا لكن وحنا رانا ماشى كجيننا وكدوراننا شعب غير سومالي لنا لحظة ضطي عدالة بيكاربان مدني ما يكاربان وذا تير بيكاربان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.